مدحونها جمهورية الصومالي لان مدن موسي بيحي عبدي ايه مدحونها الدولة ديغان كصومالي دي اتوبيا مصطفى محمد عمر ايه داقح ديغي ديسمها ودادة بربرة كوريدور او اسكوحر دونتا دلالك الصومالي لان ايه اتوبيا ديسمها ودادة ايه دان لبابقول ايه كنتو كيلومتر وحانا كوبحايا ادون لعقيد اردان بقول ايه كوبية 8 مليون او دولار مشروع بربرة كوريدور وحا كفا ايدي سندونا bulshooyinka ku kala dhaqan mandaqada geeska afrika kaasoo wax weyn ka taraya iskaashiga ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha duuleedka bari ee caasimada hargeysa waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dafurayay mashruuca barbara corridor taasoo kulmisay madaxweynaha somaliland madaxweynaha dawladda deegaanka somalida ethiopia hoggaanka asxaabta siyaasada madax xilal kala duwan ka ayaa xukuumadda talada haysa wufud ka socday dalalka somaliland cilaaqaadka wadaagaan diblomaasiyiin iyo safiiro ka kala socday dalalka ay Soomaaliland xiriirka dhow leeyihiin mudanta iyo labeenta haldoorka bulshada Soomaaliland iyo marti sharaf kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdullaahi Abubakar Cismaan ayaa tafaasiil ka bixiyay mashruuca Barbara Corridor shirkan wuxuu ka kooban yahay 254 km oo wada ah كوبي 20 كيلومتر او اه هرجيسا باي باس تدبا بريج او ان شاء الله ولا ديسي دورو وحا كلو كميدا ايربورت كي سيفيليان كاها اي بربرا ايمك العقتا انو كو قرش كرين انو وحا ويا وا 112 مليون ان شاء الله وحا رجينا انو مدو 22 بلود الى 23 بلودنا ومشروع عاصي قاطو هدو الله كدغو ايبتا ليدهدو ان جروث اند ترانسفورميشن بلان توغا waxay ay propose kareen 130 volume-ka garacsi ee dalka Ethiopia inuu soo maro ee barbar corridor gudoomiye ku xigeenka mashruuca horumarinta Abu Dhabi Khalifa Al Khubaisi oo ah shirkadda ku guuleysatay dhismaha wadadan ayaa ka warramay muhiimadda mashruucan uu ugu fadhiyo bulshooyinka ku dhaqan mandaqada geeska Afrika muddada uu socon doono iyo waxyaabaha laga dhaxli doono mustaqbalka khaasatan dalalka Soomaaliland iyo Ethiopia madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mustafa Maxamed Umar ayaa bogaadiyay hirgelinta wadada Barbara Corridor waxaana madaxweynuhu istiimiyay in ka dawladda deegaan ahaan ay soo dhaweynayaan isdhexgalka ganacsiga iyo kala faa'iideysiga labada dal waxaan jeedinayaa in fursadda munaasabada maanta ay noqoto mid kumanaan dhalinyaro ah kumanaan hooyooyin ah kumanaan ganacsato ah u furi doonta nolol cusub oo wanaagsan waxaan rajaynayaa in ay korodho isdhexgalka bulsho ee ay keenayso isdhexgalka dhaqaale ee ku yimi doona marka jidkeedu dhamaado suuqa ugu ballaaran ee Soomaaliland leedahay waa deegaanka Soomaalida waa shacabka deegaanka Soomaalida marka waxaan diyaar u nahay inaan ganacsatada Soomaaliland casuuno soo dhaweyno ay maal gashadaan deegaankanaga iyadoo weliba wax walba u fududeynaya hawshaas aan samayn doono haddii aan leedahay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa sharaxay siyaasadda dawladdiisa ee ku wajahan Soomaaliland siyaasadda deegaanka Soomaalida ee ku aadan Soomaaliland taasoo ah mid ah walaaltinimo mid ah jacayl mid ah maaragtay wada qabsi iyadoo muddadii 7 bilood ah inta xukuumadda cusub ee deegaanka ay jirtay runtii wax weyn ay ka soo kordheen dhinaca isdhexgalka dadka dadkii dadka lagu dhibeeyay la joojiyey dadku si xor ah u soo galo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda Soomaaliland ugu jirta hirgelinta mashruuc aan qiimaha badan ee Barbara Corridor jidkan dhererkiisu wuxuu noqonayaa 250 kilomitir wuxuuna Soomaaliland ku xulayaa Ethiopia dal dhaqaalihiisu xawli ku korayo dadkiisuna ka badan yahay 100 milyan laga yaabo inay soo socdaan inay gaaro 250 milyan kuwaasoo u baahan marin badeed oo ay muddo dheer ku tartamo dowladaha jaarkeena inay qaybtooda ka qaadano u adeegiska 100 milyan ee Ethiopia iyo shaqaytooda dibluska jidkan waxa uu marlabaadka wuxuu ka labaad ka yahay mashaariicda maalgelinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliland oo ka kooban yahay xogu mudan yahay ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Barbara taas oo waxa uu sheegay si fiican u socoto labada mashruuc marka lagu kaabo ee lagu daro suuqa horta ah Barbara Free Zone iyo garoonka madaniga ah ee Barbara
وحيول مهمة كعيار دوران هرمون تدقالها قبلها هي قرنقاضي دا إسكوحيل قبلها هي قرنقاضي دا نوشة سومالي مدني موسى بيح عبد مدحونها سومالي لان وحا ودولستاقي أسبابتا كنتي سورة قلنتا مشروع عن دقالها بدان حمبارسان مال قلنتا جيت كان وحو كوي دقناشها دلك سومالي لان هي الديمقراطية دا كهلك شيء هي إسكوحيلناتا ذلك السؤال اللي تاسو مخي مستيحو وشتبك قاله من كل عيوه ذلك عالم كبير إن آمن إياه اعتراف المدون على كل مغاية مسبيح عبدي مدحونها جمهورية سومالان وحاو شيغين دولد سومالان أدكينيسو حريرك إسكاشي إيه أي الله إذا هاي دللك الدوني دا دولد سومالان وحي سيحو جنسا نبطة ديمقراطية دا إيه إسبحقالك جيسك أفريكا إيه دولك عالم كبير وحي سيحو جنسا حلو دا لأدك أي لا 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 هاي دولد هاي كم يهد معارضها إثيوبيا جمهورتي كينيا إيه عالم كبير ولكن هناك اشياء اخرى تتحول الى المنطقه التي تتحول الى المنطقه التي تتحول الى المنطقه التي تتحول الى Soomaaliland iyo dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa wax weyn ka qaadanaysa horumarka isku socodka bulshooyinka ku kala dhaqan mandaqada Geeska Afrika Ridwaan Aidid Ismaaciil Akiil Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dawladda Bari ee caasimadda Hargeysa